magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaa saacadihii ugu dambeysay laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo colaadeed iyo iska horimaadyo halkaas ku dhex maray deegaanno oo wadaag ah hadaba si aynu wax uga ogaanno oo faahfaahin dheeraad ah u helo waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jira mustafi aadan cali oo ka mid ah dadka deegaanka in ugu horeyn mustafi ku soo dhawow xogogaal siday wax u dhaceen bal nooga waran dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee gobolka sanaag iyo magaalada ceeri gaabo walaal sidan wada ogsoon nahay habeen hore ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo qarsoonaa oo magaalada gudaheeda ku jiray ay weeraran saldhigyo ciidanka booliisku ku leeyahay magaalada caasimada gobolka sanaag ee ceeri gaabo berigeeda halkaana waxaa ku geeriyooday hal nin oo dableedii hoosmeyn saldhiga soo weerartay hogaaminihii sidoo kale waxa ku dhaawacmay laba askari oo dhaawaca lagu dabiinayo magaalada hargeysa ee caasimada jamhuuriyadda somaliland inkaa ninka laga soo gudbo shalay niman laaf xanuun ka yimi oo watay nin la yidhaahdo qaliye barcabe oo jaakiyaadi ayaa dibnaan soo qaaday intaas waxay yimaadeen oo garbaho iyo cilantaraadi ku yimaadeen agagaarka ardaa oo dhaxeeya deegaanka albogeysi iyo ku dhaxaya albogeysi iyo meesha la yidhaahdo stoolgeriyo halkaasoo dad xoola dhaqataa ugu yimaadeen waa istifaaceen xoola dhaqatadaas oo allaha naxariistanin hooya oo geelasha la kaxaystay markii qeybta ugu badan lahaabaa ku geeriyooday oo nin weyna ilaahay hoo naxariisto halkaa gurmadaa tegey intii gurmadadu socdeen odayaal baa ka dababaxay gurmadadaas iyaguna waa ka jawaab celiyeen geeliin waa soo celiyeen saddex ninna waa dileen waa dinteen laba dhaawacana waa meesha waa laga soo qaaday iyadoo sidaa markaa dadkii deegaanka ay u gacan sarayaan baa odayaal tegey oo iyagu nabadoonaynayay oo ka madax banaana waxan oo gaadi yaroo daraab uga soo magaalada hargeysa taaba si kadisa kaga qaatay dhexda loo dalay ninka odayaasha gurmadeydada ahaa afartii ninba waa la dilay nin xildhibaanle oo id dooda jeeda ku jiray ninna difaacloodin jeeda ku jiray dhaglooguna ilcurus bay ahaayeen odayaala oo dadkii nabadda ku sultanaa gobolka iyo deegaanada bay ahaayeen iyagana dhexdaa loo galay waa la laayay intaa kadib saarka jawaab ee ubadkii dadkii la laayay qaar ka midi ay gashadiyeen baa nin odayasna oo kale argaada lagu dilay dinku marka la isku geeyo labada dhina dalashaydu waa toban ruux waxaa jira nin la garanayay oo gogash xala ku dhintay laakiin aan xogkiisa helan sida taane warka koobnaa toban ruux buu ahaa galinkii dambe xaaladda magaalada degdeganay ceer gaabo oo iyada markii hore intaa yaryar istruktuurka ah aasiga caanada ay bilaabeen qolada laas caanood ka timi ee ugu weynta hogaaminaysay aan reer uma dhisbay kara laakiin ugu weynta hogaaminaysay waayahay waayahay mustafe maxaa markaa arrinta u bedelay inay noqoto jifooyin iyo qabiilo ood wadaag ah hadday ahayd qolada huwantu inay ku duulan tahay ceer gaabo wallaahi walaalo waa arrinta ugu weyn oo dadku isweydiinayaan waxaweye bulshada oo dhan arrinta saamaynta ku yaalata weeyaan dad badan baa jira oo nabadda doonaya oo ayeeno oo dee anigu waqtigii madaxweyneaan ka mid ahaa gobolkaan tagnay wayeelka lubaante waana sooba aragnay iyo singeriga wasiiradoodu waa joogeen dadku nabad bay doonayeen dee dadka fidma walayaashaayna waa dad lasoo waariday runta marka laga wadahaday xaqiiqada dadka laakiin saameynka ku yeelan sababta markuu ubadkiisa celin waayo uu qaban waayo haday maanta aynu qaban weyno sohebda sare aan kaa qaban waayo de qofka aan ii garanayshay mustafaa cali axmed daaray aan kaa qaban waayo de walaal way shinka iyo arrinta way fogaanaysaa nimankii meesha ku dhaawacmay iyo kuwa lalaayay toma dee nimanka aan isku degaanka lahay oo gaaliyaan uma badneyn waxay u badan yihiin dinacyada kale waayaag baa maraya dayaad baa marayso oo majaarteen baa maraya de waxyaaba noocaasi in dee gurnimada weliba reer loogu laada de waxay noqonaysaa dee iyagay ku caddahay iyagaa sameeyey maanta hadday isqabanayaan iyo haddaan isqabanayn iyagaa bilaanadooda dad kale tibinka lagu waaran intee la joogo oo tibinka lagu waaran waa taariikhda soomaalida wax ku cusub weeyaan wax hore loo arkay ma aha wax imad qaadan karto ma aha wax bilaadantinimo looga dulqaato ma aha waayahay beelaha beelaha warsangeli iyagu colaada tan ma qeyb bay ka yihiin intaad ka og tahay beelaha warsangeli anigu uma ogin iyagu waa sheegayeen in xaal hubiyo saas u keeneen taasna anigu
وحوين ده كمان سوق عادين وعني جبت هو التركي عرفت عليها الله وأنا صدقني في ده جديد كلا تركوه ده الله يعني وأنا صدقني بيرجي وصوت السنة هنا يسوى لك سنة قبلنا لقوها الله وأكو حرضان محضنا غيارين كلا ينحضر أطفيين كبدا SSB انت لا ينحضر سيارك وحالي سكورة بدنا وقمنا وعافتي بيش أنا كوها بي يعافتي كبدا أنا كوها بي إذا لم نكن نقول كل هذا يا إنس كل أحد ضرب الله وأنا يكتب دون أطيال وأنا يكتب مني وأنا في عندي لبس بتحقق هذا ولا أنا يكتب وأنا ما أدري أنا في جن كتير كذي ما في هذا يمال كذي أنا لو صار دون كذي ما أنت جرب نبصي يا بعند أنا يكتب تنقله ويا هي مصطفى ورالك حد اللي هي ليا وحي شيغي يعني العظام مو قرمدي ميل بلد كلا دوان كسو بحين وعير قابو كسو وجهن Soomaali laana iska mashquulsan tahay ololaha doorasho ku jirto arintaas imiyaaray muujinaynin in magaalada Ceeri Gaabo ay gacanta ka baxayso horta Ceeri Gaabo waxa uu rii waxa ay sheegtay in nabadgelyo ay doonayaan waxana ay ku baaqeen nabad sidee baad u aragtaan dadkii nahaatan kabaalku dul saaran yahay walaal uu isku gariye waxaan xaqto anagu oo bayaasha suuriyaan waxa karaamale karaamadan ay leh hadii waadi ka qaaday waa meesheeda arinkii hore buugtii aan ka baabeen oo ay shalay gudiga intee yiraahdeen tolkood iyo waayna ya xabar ku socota waa soo tashanaynaa anagu aan waliba dhex tagaalka dibadda ka joogin aan ciidan ku jirno oo dagaalamayna oo ragdii garanaya tulnimada ay dagaalka ka jirin dadka sheekay horan waxa baariyay dadka saxda ee naga saaray ninkaasina waa gudi hadlayshay tolka lama noqon karo waa gudi ka xakis oo ina tasha waxaan aad u xumahay shidaanka iyo guud shidaan hay'ad qadada shiiya oo si xayara loo dhaliyaarinta warrinta maanta aan ugu gudbaan u baahanay uma baahanin garoor diis iyo waan u baahayna uma baahanin dadka iyo xisbiga aad iyo waxa ugu jiraan in laga diidanay dadka xisbiga dadka dadka ka yimaayay runta la isu sheegay ayaa hesa saxan buu ka doonayaa dadka ka doonayaa arinta oo xisbiga lana weynaaday diidanay ma waayay in sidii loo dadka xasta ayaa waxba jeeshay dibaato jeeshay nabo doona dad leeyahay haddii ku faraxsan yihiin oo leeyahay nabo doona ku dhigay jeeshay nabo yara oo leeyahay tan la ku dayday inaad niman ka yimid ayna ma tahay midan waxa la xiyiga ka yimaay waana naayo laakiin toonnimadu wax weeyaan anigu reer baan ku soo jeedna cid baan ku soo jeedna haddii aan ka saaran rin baadiyan tamsaayo anigu ma leeyahay saxaadaan ahay taasoo saxaadaan u dareenahay wixii halka ay ku imaadaan waa iska cilmiya yadii la idan xishay inuu soo celiyo mukhlaatin aad ka tahay dadkii la laayay intii la diyay in ka badan aanu hayaa maanta waxaan dagaan gudaha in ku dhaamay waa in si joogna tan waxa lagu filan kuwa ma tahay in ci dadka lagu filan waa jeer gurmadkii la soo diray gacantii la soo gaaray tolmo oo gurmad aan xamadiina laga dareystaan leh taas oo baxay aniga waa yahay in magaalada Ceeri Gaabo amarro culus baa caawa la dul dhigay oo banduuga lagu soo rogay
sidaad u aragtaa arintaasi maxaad se filaysaa saacadaha soo socda inay dhici karaan? waxaan leeyahay horta barad shaabka iyo maayirka iyo taliya qaybtaba horduba maxasan yihiin horta dowladdii weli ilaalinaya, laakiin anigu baaq waan u dirayaa qolada musaabkor iyo muse ismaaciil ee deegaankaa degan baaq waan dira wariyaan laydin hoosaasin laydinmana kala jecla musaabkor iyo muse ismaaciil iyo sicad iyo onishi musaate toona inta meesha degan war laydinma idoor baki idoornimaana laydin dira, laakiin laqabtoba wuxuu dhimanayaa idoornima ama seereban sheego wax daraxiifudaad maan walanaya makana walanayana inta yar gudidaay hageyso fadhida waxay dhalinyu hargeysa soo dhaafin sartaalaya waxay idiin yeeliyaan dhegeysta ama dhegeysta dadka deegaanka dareenka shacabka iyo dareenka dadka ayay halsay tagan yihiin jooga. War waxaa dowlimaa lagu leeyahay ceergaabo in la qabsado, ceergaabo haddii la qabsadona isaga oo dhan bay magaxumo iyo hantidoodii ku tahay. Anagu ruuma badane haddii laynaga kaxaysta shalay yeelina laynagama kaxaysan oo soo celine maantana waxay u taallaa reer shaka saxaab nimanka odayadana oo iska hadleen yaxajisna intooda badan waxay ku mildishan yihiin maanta in dalka la difaaco, gacana doorashadaynu ku galaynaa, gacana difaacaynu ku galaynaa, arrintii madaxweynuhu waxay ku kala taagnaa baan ka taagalahay. Somaliland nimaanu ka rabnaa nimanka xisbiyada haysta ha hadlaan nacal waraabeyeen cidno hadday dadka danka leeyihiin ha hadlaan ha gurmadaan ciidankaa u geeyaan joojintooda ciidankaa kala qayb qaataan dagaalka ha ismuujiyaan inaa soo walaal kuga baxaya. waa tahay daawadayaal waxa uu ahaa Mustafe Aadan Cali oo khadka telefoonka si toosa igu rimay.